أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaansida media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe saar gumeel ka furo daawarka ugu dambeeyay waa galabnimada jumcaha qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog isku soo noqod wanaagsan daawadayaal maalmahaani aad ayaa ugu gaabinay warbaahinta isla markaasina mashquul aad u farabadan ayaa jiray si kastaba ha ahaatee wararkeenii aan noogu barateen subax duhur iyo galab iyo habeen iminka wixii ka dambeeyay waa soo tabin doonaa hase ahaatee maalmahaani wararka waan ka gaabinay ninkii farmaajo ahaa dhibaato culus ayuu la soo baxay inta uu farmaajo fila Soomaaliya ka baxayo guusha nooma dhawo xog xasaasi ah general in dhacde oo sheegay in ciidamadii badbaado qaran ay diyaar yihiin isla markaasina tallaabo cad ay ka qaadayaan madaxweynaha madaxa adag ee macangaga ah ee ku dhex dhumaalaysanaya fila Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo General Sheikh Yusuf Maxamed Siyaad in dhacde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hanjabay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo aad u culus waxa uu ku hanjabay in tallaabo ay qaadi doonaan ciidankii badbaado qaran haddii uu farmaajo joojin waayo tallaabooyinka gurracan waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu yidhi waxaa moodaa in farmaajo uu ilaabay inay joogaan ciidamadii badbaado qaran in ay saacad kasta soo geli karaan xamar ayaa uu sheegay oo aysan aqbalaynin wax ka soo horjeeda dastuurka cadaaladda qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu yidhi General Indhacadde Generaalka ayaa sidoo kale shaaciyey in uu socdo inqilaab qarsoon oo u adeegaya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina uu xagal daacinaya dadaalada ra'iisul wasaaraha ee amniga iyo doorashooyinka waxa uu ka soo horjeestay farmaajo inay cadaalad hesho igraanta haliil oo ahayd sarkaalka tirsan nisa gacanta hay'adda nisana ku maqan inay cadaalad hesho ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho igraan oo cadaalad hesha waxay la mid tahay ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad hesha ayuu yiri waxa kale uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu lug ku leeyahay kiiska igraanta haliil maadaama uu in muddo ahi ka aamusna haddana uu ra'iisul wasaaraha kula dagaalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin ee gacan ku dhiglay aha ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday farmaajo in uu faraha kala baxo shaqada ra'iisul wasaaraha uuna ka noqdo isla markaasina uusan dalka u horseedin khas hor leh iyo barakac ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ciidamadii badbaado qaran waa diyaar ee farmaajo uma ilowday ayuu yiri dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka ka qaaday wasiirka amniga Xasan Xundubey isaga oo ku bedelay Cabdullaahi Maxamuud Nuur oo ay isku beel yihiin kaasi oo la wareegay xilka isla markaasina ay ka soo horjeesteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddigiisa sida ay ogaato warbaahinta Xundubey ayaa xilkiisa ku waayay colaad uu hadda ka hor huriyay iyo u daacadnimada madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ex wasiir Xundubey ayaa xilligii uu socday dagaalka muddo koronsiga ee Muqdisho waxaa lagu xasuustaa inuu qaban jiray shirar jaraa'id isaga oo ku baaqayay in la weeraro ciidamada badbaado qaran ee ka hor yimid muddo koronsiga isla markaasina iyo mucaaradka hoggaaminayeen waxay hadalladiisii xilligaasi caqabad ku noqdeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo waday dadaallo dhexdhexaadin ahi iyo in magaalada laga badbaadiyo dagaal sokooye Xasan Xundubey ayaa sidoo kale lagu yaqaanaa inuu weligiis daacad u ahaa farmaajo ayaa hadda ka hor u magacaabay safiirka Imaaraadka Carabta inkasta oo ay Dubay soo diiday waxaana kadib lagu abaalmariyay xilka wasiirka amniga ayada oo ay suuragal tahay in xiisadda siyaasadeed ee farmaajo iyo Roble ay isku rogtay dagaal ra'iisul wasaaraha ayaa qaadan karin fursad uu hay'adaha amniga oo dhan uu madax uga ahaado siyaasi daacad u ah farmaajo wasiirka cusub ee amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin firfircoon oo aad ugu wanaagsan abaabulka saaxiibo badanna ku leh beeshiisa iyo magaalada Muqdisho sidoo kale waa ganacsade maalqabeen ahay oo kasban kara saraakiisha ciidamada isla markaasina garab muhiim u noqon kara ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble haddii uu dagaalka lugaha la galo dhaqaale Xasan Xundubey oo hadda ku sugan dalka Itoobiya ayaa garan waayay halka ay u socoto mawjada siyaasadeed wuxuuna daacad u noqday farmaajo isla markaasina arrinta aad ayay u qasan tahay dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka federaalka soomaaliya ee waqtigiisa dhacay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid daarintii wasiirka cusub ee amniga sheegayna inay baal marsan tahay sharciga mursal oo daba dhilif u ah farmaajo ayaa ku dooday in daarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hor dhaariyo golaha shacabka taas oo ku sheegay inay iskugu jirto ansixin iyo daarin wada socda waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuula socodsiinayaa in ay golaha shacabka soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariyay maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumadda iyadoo wax ansixin ah laga codsan
golaha shacabka si waafaqsan qodobka 69 iyo qodobka 400 farqadiisa ee dastuurka federaalka iyo qodobka 104 ee ku saabsan dhaarmarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayuu yiri gudoomiye mursal sidoo kale waxa uu dhaarinta wasiirka amniga ee ku tilmaamay mid uu iska watay raisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble oo isagu horay u soo magacaabay ansixiyay haddana dhaariyay kadibna xilka ku wareejiyay mursal ayaa ugu dambeyntii ka codsaday raisul wasaaraha inuu si qoto dheer uga baaraan dego tallaabooyinka uu qaadayo asaga oo mudnaanta koowaad siinaya xasiloonida siyaasadeed iyo kala dambeynta nidaamka dowladeed ee u baahan yahay dalkeenna oo maraya marxalada xasaasiga islamarkaasina dalka uu ku dhow yahay gebi ahaanba dowladnimada inay burburto dhinaca kale madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka aheed soomaaliya haatanna ah gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka sheekh shariif sheekh axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka sheekh shariif ayaa shirkiisa jaraa'id uga hadlay xiisadda ka taagan filla soomaaliya kiiska ikraan tahliil iyo heshiiskii laga gaaray murankii ka taagnaa doorashooyinka gobollada waqooyi ugu horrayntii wuxuu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya raisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo ku tilmaamay nasiib darro aad u weyn sidoo kale wuxuu xusay inuu dhaawacayo rajada ay dadka soomaaliyeed ka qabaan inay horay u socoto dowladnimada soomaaliya runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo raisul wasaaraha wuxuuna aad u niyad jabinayaa dadka soomaaliyeed gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shaaciyay sida lagu xallin karo khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarraysa ee dalka wuxuuna tilmaamay inuu ku jiro xalka in horay loo sii wado doorashooyinka dalka ee horay heshiiska looga gaaray ugu dambeyntii wuxuu codkiisa ku biiriyey in cadaalad loo helo kiiska ikraan tahliil faarax oo uu tilmaamay in hooyada dhashay ay ku garab taagan yihiin dadaalkeeda qof hay-adaha amniga ka shaqeeya haddii uusan nabad helin qof kalena nabad ma helaayo ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda ka dhalatay dilkii ikraan tahliil faarax ay gaartay meeshii ugu sarraysa abid islamarkaasina waxaa la arkayaa wasiire xilalkii laga qaaday dhinaca kalena wasiire la magacaabayo dhaarin isdaba socoto iyo warqado iska soo horjeeda filla soomaaliya iyo telefishinka qaranka raisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa gebi ahaanba warbaahinta dowladda la wareegay waxa asiga uu soo qoro keliya ayaa lagu soo qoraa laakiin filla soomaaliya waxa ay haystaan oo keliya ayaa ah bogga filla soomaaliya ee madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo maamulo dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.